بسم الله الرحمن الرحيم نبدا وديا الملك استيود عالم كجوجتان امو قيغو دي كسو غاريو كنا سو دواده وركي في ديمو ايدي كيمنيا حارنت دحي ستار تي في كولاي هي مغالده هرغيسا وحان ايدي ورمي دونتا هدي ربي رالي كنقدو انيغو نشاط فرحان عليا قودبدا وركا عالم كاد كو داوان دونتا انا وها كميدا maamulka gobolka Saraar oo TV ga Star uga warbixiyay xaaladda guud ee gobolkaasi waxa magaalada Garoowe lagu soo bandhigay qaybtii koowaad ee buugga afka hooyo waa hodan ee uu qoray qoraa Maxamed Baashi Haaji Xasan bade sab xogeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceere Gaaba ayaa si wada jir u dhagax dhigay wada laamiyo oo dhan hal kilometir iyo badh bara saabka gobolka Sool Cabdi Khayr Diri oo dhagax dhigay oo ilbiyood wasaaradda kheyraadka iyo biyo ka hirgelisay gobolkaasi Sool TV ga Star ayaa warbixin idii ka diyaariyay xaaladda dadka abaaruhu soo barakiciyeen xaaladda socdaalka ee madaxweyne Donald Trump oo dhaqan gashay gaamiyaha midowga Afrika oo gogol nabadeed u fidiyay dalalka khaliijka carabta kitka ganacsata drogoyinka caalamiga ah ayaa adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa booliska dawdiyalku waasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayisiisa